sanadkii hore bishii mey aaaayay ahayd markii golaha wadatasha ka qaran ay soo saareen warmurtiyeed ay ku heshiiyeen oo ahaa kow in la qabto doorasho qof iyo coda oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda labo in bisha juun ee sanadkan ay dhacdo doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka dowladda federaalk soomaalia iyo dowladgoboleedyada saddex dhamaystirka dastuurka afar nidaamka madaxbanaanida dalka inuu noqdo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen iyadoo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya labadiisa gole ay meel mariyeen afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka oo ay ku heshiiyeen golaha wada tashiga qarantaasi oo awooddii looga xayuubiyey ra-iisul wasaraha dalka islamarkaana madaxweynaha keligii isku soo kobay awoodii oo idiloo dalka arrintaasina waxaa si weyn uga carooday balweynta daarood oo sheegtay inaysan raali ka noqon doonin in kursiga ay ku leedahay dowladda federaalk soomaaliya ee uu ku matelo ra-isul wasaare xamse cabdi barre in awoodiisii oo dhan uu xayuubsado xasan sheekh maxamuud golaha wadatashiga qaran ayaa shirkooda maanta waxay ku lafaguri doonaan arrimo badan oo xasaasiya oo ay ugu horeyso dardargelinta dagaalada ka dhanka hawaariirta al-shabaab meelmarinta dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka cod iyo qofka ae lagu wado in dalkii ka qabsoomaan labaatan lix ilo labaatan shirka golaha wodatashiga qaran ee maanta furme ayaa waxaa qeyb ka ahayn puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya villa soomaaliya saciid cabdullaahi deni ayaa tanii wixii ka dambeeyey dibi doorashadii xasan sheekh maxamuud waxaa gebiahamba meesha ka baxay wadashaqeyntii ka dhexeysay labada dhinac dowlad goboleedka puntland oo ilaa iyo afar shir ka maqneed ayaa horey u qaadacday hannaanka waxkabeddelka dastuurka ee afarta cutub ee ugu horeysay dastuurka waxayna aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalk soomaaliya madaxda afarta maamul goboleed jubbaland galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle ayaa la hadalhayaa inay doonayaan in shirka maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay hor dhigaan muddukororsi laba sana ah taasi oo ku jaan go-an muduxileedka madaxweyne xasan sheekh maxamuud si kastaba haatee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa haysta laba daran mid dooro waa in uu dowladgoboleedyada waqtiga u kordhiyo oo muduxuleedkiisa uu la simo iyo in maamul kasta si iskiisa ugu madax bannaanaado qabashada doorashooyinka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaanala filayaa shirka uu isugu yeeray xubnaha dowladgoboleedyada inuu ku soo dhamaado natiijo la-aan maadaama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida axmed maxamed islaam axmed madoobe hogaamiyaha mayalka adag يا عبد حسن محمد لفت جرين حسن شيق هور مدكرسي مدكرر سي الله بس انا اه حسن عقبتك اقبل ما دام عدد السحوقان وكل كل مياه سياسيين تكارتين دون دولد يسي شعبك الصوماليات dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana wajahaysa cadaadiskii ugu xoganaa abad ay dowladda soomaaliyeed wajahdo maadaama lagu eedeynayo musuq maasuq xooggan oo dhulboobka u uga horeeyo yadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonayo inuu iska indhatiro tabashada balweyn tadaaroodae ku aadan in awooddii ra-isal wasaaraha uu xayuubsaday islamarkaana kursiga ra-iisal wasaaraha oo micno beelay daawadal warka sirta meediya qaybihiisii hore ayaa daawanaysaa nin shargaraya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog markan hadii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qeybta kaa warka iyaga xukuumadda soomalilan ayaa sheegtay inay qorsheynaysa dullaankii ugu weynaa ay ku qaadayso lascanood si ay dib ugu soo celiso gacanteeda xilli hadda deegaanadaasi uu gacanta ku hayo maamulka ku meel gaarka esisii kaatumo milatariga soomaalilan uu ku guudiyey inuu mar kale la wareegi doono qaybaha uu lumiye ee gobolka sool ayaa sheegay inuu xataa dhaafi doonin lascanood taasi oo ka dhigan in xukuumadda muuse biixi cabdi ee mudaxileedkeedu dhammaaday ay dullaan ku raadinayso dhibco ay doorasho ku gasho daliyaha milatariga somalilan uola hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxau meesha ka saaray in awooddii ciidanka somalilan ay wiiqantay kadib markii lagu adkaada dagaalkii lascanood isagoona sheegay in ciidankiisu weli uu awood badan yahay uuna u diyaar yahay inuu soo cisto dhulkii ku lumay dagaalka lascanood ka dhacay sida uu sheegay dadweynaha somaalilan waxaan u sheegayaa in aanu si dhaqso ah xaadka u gaarayno isla markaana gacanteenna dib ugu soo celinayno deegaanada gobolka sool oo lascanod o ay ugu horayso ayuu yidhi taliya nuux taani goodiskan ayaa imaanaya xilli inta badan deegaanada gobolkaasi uu hadda ka arrimiye maamulka kumeel gaarkeese sii qaatumo oo aqoonsii kumeelgaara ka helay dowladda federaalk soomaaliya hadalka taliyaha milatariga soomaalilan ayaa ku soo aadaya xili taliska muuse biixi cabdi wajahyo loolon adagoo doorasho ayna bo ku noqotay guuldaradii laascanood ciidamada soomaalilan ayaa sanadkii tegay abada kunsadaaaaanka lumiyey gacanku haynta inta badan gobolka sool iyo magaalo madaxda gobolkaasi ie lascanood kadib dagaalbila socday dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamo isbahaystay oo abaabulan ay dagaal kula galeen soomaalilan ayna kaga guulaysteen labadii agoost ee aaanadeaaaangacan kuhaynta deegaanada gobolka sool si kastaba soomaalilan ayaa weli aaminsan in sool ay ka mid tahay dhulkeeda iyadoo ciidamo fara badan u tababartay dib u soo celinta deegaanada gobolka sool oo lascanada ay ugu horreyso taliska muuse biixi cabdi ayaa sideed ii tobanka meey wixii ka dambeeyey waxaa la filayaa in dullan culusuuku qaado deegaanada sesiiqaatumo arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga digaya dhaqanka iyo dowladaha caalamiga cabdulaahi maxamed cali sanbaloshe taliyaha niza ayaa tan iyo markii loo magacabay hay-addaasi laba jeer ku soo laabtay gobolka hiiraan sababta ugu weynay safarkiisa ayaa lagu sheegay inuu raadinayo inuu reerkiisa ku qanciyo inay dib ugu laabtaan gulufkii ka dhanka ahaa ee argagixisada dadka reer hiiraan gaar ahaan beesha uu ka dhashay taliyo sanbaloush ayaa haysataa diiwaan ammaan mudan marka laga hadlayo sidaay ula diriireen argagixisada ugana sareen inta badan deegaanadooda tanii markiiuu dagaal ka dhaafay waxaa batay jabka iyo ciidamada ka soo baxaya furimaha dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay fahamsan tahay in howlgalka cusub aan looga maarami karin reerka uu ka dhashay taliyaha niza waxay qabaan reerkan tabashooyin siyaasi a iyo mid gaar ah oo la xihiira maamulka hirshabeelle madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa saddexdii bilooda ugu dambeysay waxauu reerkan siiyey laba kursi oo muhiim ah waana taliyaha niza iyo safiirka turkiga waxa uuna hadda uga fadhiyaa inay dagaalka kusoo biraan waxaa muuqatay in tabashadoodii federaalka ae hoosu dhacday balse midda hir shabeelle weli ay taagan tahay iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud laga dhur sugaya in middaasi wax ka qabto madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inuu sugayo in taliyasan bololsho wareerkiisa ku qanciyo in dagaalkaay dib ugu soo laabtaan isla markaany ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka argagixisada al-shabaab ee weli ka soconaya gudaha dalka